إلى حاجي قيدو عن سيد وحيد مدوة بقولنا أبي الحايم بقولنا وخير والدرور قديني يقول شيء يا زين أنا ذي رش روح أنت أنا ذي دارم سيدك بقول قبي بهدلاده أيو يقول تري مرك عقلي قوض الله يا عوي هذا راعي قول يا دراويش دراويش الكالد صامرتي أسكت يوم الكالد صامرت أنا جاي دراويش أنا جاي ودني كهرني ديدني هذا وكاو قبي هذا بقى تكو بهدلاده يجريت كيس وك وتمارا ودريش دي سون لولا دعيو كهر دلي بات ندريو سومالي لين شروع أمر هير كيساق والله يغانو هذا رب سومالي جاي بلا بشد يجيب بيانا سيد الله بحر تكبرتا إيه كاتب نمد سيد اللي سيد شوشي إيه كل سو تاجن بدل وش تلقات إذن كوا أحيدين إيه دي دينا كارت ما دينا شرطي إذن كل سو تاجن بين حديث الله يدين كده جاي وصال يدين كشوا بين تهديل السوء العريض سكتشوشي ويدو كم بين نقطة أو ملا بين نقطة سيد النبي كان لغلا ولا قاعد على عياد جير بجير بدله بيتاي والله يبان كتير نوع دراويش ميلا وصومري ميلا
inaanay u soo marin shaqana ku lahayd gabaygan ka hor baan idin ku yiri war qaybina markii sayidku waddanka ku dagaalamayay saaqani daraawiish la wareegay ee daraawiish la keenay daraawiish waxaa laga bilaabay gabigeeda cayntan habartii la degan tahay iyo qolyo weyn iyo wadaamagooy iyo eeryadeeda iyo ood weyni ayaa laga bilaabay iyo xoolihii ugu horreeyey iyo fardii ugu horreeyey guri isaaq baa laga bilaabay berberuu ka soo degay sayid waaye haddana sheekadii sidan ahayd iyagii markii uu dhulkoodii degay wuxuu shaabugay warta saasuu eeg sidaa markuu eegay labadii dagaal ee ugu horreeyey galay ayuu isagoo dagaal lagaga gacan sarreeyey buu soo galay buu hoodlay waanigii hore idinku sheegay dabeedna way mushxaradeen hadda waa sayidkaa laga gacan sarreeyey way mushxaradeen oo way soo dhoweeyey dhinacay taabacsan yihiin buu garan waay haddana maantii dambu guul ka soo hayay dagaalka magaala ay leeyihiin buu soo galay maantaana waa mushxaradeen gabay buu tiriyey aan ka xasuusto saddexdan odhaahood oo uu iyaga ku sifaynayo maaha gabayada ninkan iwado boqol gabay buu ku sifeeyey kuwan oo uu dad iyo xoole waxay yihiin u kala garan waayey abtiyaashiina way ahaayeen abtiyaasha markaad la yaabto way karbaashaysaadii wuxuu yidhi dadku diinta way isugu naxadiirka oogadayy dhulbahantaan damiiriya lahayn duxiyo iimaane waa wixii dabaaldegay aanoo gaari soo diray duxiyo iimaanba malay buu yidhi maantana waxay kuleeyihiin daraawiish sayid cabdilla xasan halkaad u soo martay nadal iyo hadalladaad ku hadlayso halkaad u soo martay duxiyo iimaanba maadaale sayid maxamed cabdilla xasan baa ku sheego kuwaa kaluu kugu sheegay iminka uu tirinayay waaya daraawiish tobanka nina ugu sarreeya lixda ugu sii sarreeya isaaq way ahaaye magicii darwiish isaaq waa yeeshay halkanaad magacan u soo martay waa halkii calaamadaadu waraabay ahayd doofaarna waad waraabay ahayd farasna waad isku rartay daraawiisha wadato annagu aanu wadani maalintaanu ka hornimina daraawiisha way jabtay halkan aad u soo martay waa ehelkii waa ehelkii halkan aad u soo martay waaya waxaan idiin sheegayaa waxaan idiin sheegayaa dadkan isaaqa la yidhahdo waxaan u sheegayaa kulli cid kaloo malaabeynanaysoo nimankaa ka hortegaysaa ma jirtii siiba habar jecle waxaan u sheegayaa isaaq kale xitaa isgaran maayaanoo isuma dhigmaanba dee ismana leeka ismana garanayaani adeer beentan iyo kaadibnimadan ka hortaga beentan iyo kaadibnimadan ka hortaga iyo khayaaligan iyaga qaybina shiikh bay magan ku ahayd oo ciise muuse isu dhiibtay caligeri reerka loo yaqaana wallaahi ciise muuse iyo shiikh bay magan ku ahaaye iyo muuse cabdilay lidi gareeyey qaybina keeriyonis iyo habar jeclo ayay magan ku ahaayeen mar horaa noo furay mar hore wariya xasan bardashaani mar horaa noo furay qaybina habar jeclo iyo reeriyoonisoo guban yeelle oo aan berigaas hoba dhaadhicin ayay magan ku ahaayeen jaamicsiyadii reeraha imanka idhaha daraawiish baa waddankana waxaa ka dagaalamayey sayidka reerihii la dagaal galay aadan madoobe cali barre biciidaa qayb ka mid a reer yooniska qayb ka mid a habar yoonis qayb ka mid a weliba reeraha waaweyna ayay ahaaye halkanay u soo mareen daraawiish waa halkii calaamadooduna do waraabay ahay idinkoo soo taagan baa calaamad farasa laydiin samaystay idinkoo soo taagan baa darwiish laydinku qortay kaadibiin baa tihiin kaadib laakiin cidda idin daawanaysa idin eegaysa a sida aayadda ku disaysaan ayaa idinka liidata ee saasuun idiin eegaysa eedeedna aa ku soo celcelinaysaan beentii iyo khaayinnimadii iyo edabdarradii war aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin madax madax dhashaatiin iyo ninkaasi muxuu talo ninkaa igaga soo celcelinaya wuxuu yidhi taageerayaasha xirsi cali haddaad ma garanayo wuxuu soo qoray inaadeeroo xirsi waa nin adeerkaya hase ahaatee hadal waa runka maraystee saamayn male odaygu saamayn male beleha bulshada la wareejiyana saamayn ku yeelan maayo dii aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin laakiin isaaqan waxaan u sheegayaa ama reerka aba jecel la yidhaahdo waar isaaq kaleu idinku hala qasanina dadkan dadkan annagaa naqaana annagaa fartooda naqaana idinku dhaqaalaha iyo gaadiidka unoo diyaariya waxana annagaa la googoosanina hadday miidiyo noqoto dhammaantood waxaa daaroo daraqaamaya wallaahi billaahi tallaahi shan nin oo reeriyonisaa ku filan
انت انا يساق كلي لقارين انت انا حبرت على لقارين انا قا تايجر تربي ترتيفي ورداتي في حققال انت يدا يعلم مهدي اللوغي من ماي انت يدا والله لوغي وانا انا يساق كلي حبرت على كاي هيسكو دالين انا قا انه داي waxay tiri galeeda uu imuse meelood buu sayidku xarumo ku ahaa inaadare sayidku ood weyne waa dil oo waa lagu soo dhaweeyo dad goba baa ka helay qoryo weyne waa dil meesha oog dusheeda meel u dhowna waa degay mar oqolada cali barre ah cali barre markii dambe waa isku baabi'eeno waa kii waa kii meeshii la odhan jiray ee talomalug cad bay ahayd alle meesha magaceedi meel alaanka xabaalo cali barre ku yaaliin oo yagiyo daraawiishta ku ceesan yihiin laba xabaaladood isu dhaweeyey ayaa ilaa cali barre reeraha aba jeclo ugu badan buu ahaa dagaalo ku dhammaado reerkaasi waa bir finiin ka aday xitaa jabhadii dhowood reeri ku dhammaaday aba jeclo ugu xoog weynaa ku jiray ugu saraakiisha badnaa dagaal kasta way ku dhammaadaan sida dhulbahanta haddaba waxaan idiin sheegayaa war isaaq kaloo nimankan ma garanaysaan inay noo nabadgeliya annagaa la googo'ayna hadday meediya noqoto hadday dagaal noqoto wallaahi nooc kasta inaana loogu imaanin kaadibnimo iyo been iyo tirurug bay meel walba gashaday daraawiisho aanay shaqo ku lahayn bay sheegtay daraawiish daraawa daraawiish ma hooyada waale maxamed cali darwiish waa nin haba jeclo abdiraxmiin muuse halkaad u soo marta halkaad u soo marto loogu magac daray gebigeedimi halkaad u soo marta taasina waa halku war dadkin iyo wadaniyan magacla ay daba wadaa muxuu ahaa xisb ayay daba wadaa wadda nimankaasi waa niman reer soomaalilana oo jira ee maxay ga daba wadaan miday xishoonay meel cayaabaad war ninkaa maxamed abakar iyo muuse abakar ka waramaya isagu blog buu qaadanaya hayaay maaha habar jeclo wallaahi bay ka tahay wallaahi bay ka tahay kaa habar jeclo maanta kala guraya maaha habar jeclo waryaa blog qaado blog qaado blog qaado ilmaa reer waa anigaa inaga ka tuujiyey aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.